inay cadaadiska ka yareyso nimanka waxaa loola diriri karaa ay koox xaaladda looga diri dawladda waxaa laga rabaa inayna xaaladda kaga darin oo xaaladda uga reeyso laakiin dhaqanka hadda aragno xaaladda waa kaga dari saraakiil luqadda ina ku hadlayaan ay tahay luqad dabar jab ah oo aan la filayn oo niyad jab leh ayaa u hadlayso dhahayso dadku waa isku mid waa la dilayaa sida hadday dhahayn annakuna waxaan leenaa dadku al-shabaab maahane hadii aad si doosa u doonayso inaad wax yeelayso waa kaa diidna baan ku dhahnay taas waana kaa diidnay dadkaasna al-shabaab maaha dhibanayaal weeye dad la haysta weeye uma qalmaan luuqadda nuucaas uma qalmaan mid dowladeedna maaha xasan sheekh waxaan leeyahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh dadka ku fashilinaya dowladdaada waxaa fashilinaya dadka ku jira oo madaxda ka dhigata fashilinaya fadlan hoos u fiiri dadka dowladdaada ku jira haddii lixajecla kaaga jirto nin odayeed baa tahay waxaa ka jiray xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay muxuu ahaay abaar soo jiitanto isoo dhowr sano saxiiga oo roobla'aanu meesha ka dhacday dadka xoolaaliida iyo beerihii in marna uma bixin meeshaas dhibaato bini'aadanimo oo gaajo iyo muxuu ahaay xoolo la'aanaba ka dhacday waa meel dadka markii hore intii carari karta ka carartay in yaroo carari weysay oo daruufta iyo maaragtay xaaladdu saamixi weysay ay ku harta weeye dadkaasi ayadoo intaasu haysato oo aanan gacan dowlad iyo gacan hay-adeed toona gaarin ayakiina wax isugu waalin oo abaaru la degtay ayaa dowladda dhexe iyo maamulka galmudug markaan waxay ugu dareen cunaqabatayn aanan loo meeldegin taasina ma ahan dhaqan dowladnimo iyo dhaqan bini'aadannimo toona